kulankan muhiimaddiisa waxaa waaye cadaalad uraadinta wariye bulbul oo xiran muddo siddeed iyo toban maalmood ah wariyaasha ka hawlgala magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ka kala socda dhammaan xarumaha warbaahinta ee ka howlgala ecaasimadda waxa halkan ay isugu yimaadeen waxa ay tahay in cadaalad uu helo وري محمد إبراهيم بلبل ومددها سحرا موعدين كا ولا صو و ولا دعوين ولا حري لكن شروع ذا يحررك كا وحقيقيا إن موادن كا أفر إلى تنسى كبدا وسنحرنا أنت أنكور in muwaadinka soomaaliyeed uusan xirnaan karin afartan iyo siddeed saacadood wax ka badan inta aan ognahay maxamed ibraahim bulbul waqtigaas dheer ee uu xeran yahay ma jirto maxkamad la horgeeyey iyo faahfaahin ku aadan sababaha lagu soo eedeeyey waxaan si xushmadi ku jirto aan ku codsanaynaa annagoo ku hadlayna magaca warbaahinta magaca wariyaasha iyo magaca bahda saxaafadda guud ahaan in uh, haddii uu dembi leeyahayna uh, maxkamadaha sharciga u leh iyagoo uh, dhowrayo shuruucdii saxaafadda ee la meel mariyey iyo qawaaniinta wadanka u yaallo in muwaadinkaas xoriyaddiisa uu helo uh, haddi haddii uu dembi leeyahayna dembigiisa la qeexo haddii uu dembi lahaena in si deg deg ah oo bilaa shuruud ah lagu sedeeyo saxaafaddu dembi ma ahan wariyaha ma dhahayno lama soo eedeyn karo lama xeri karo waxaan leenahay cadaaladda sharciga ha shaqeeyaan guud ahaan bahda saxaafadda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo ururada saxaafaddana waxaan ka codsanayaa sidii dhaqanka warbaahinta soomaalida horey ugu ahaan jirtayba in garab istaag ay u muujiyaan wariyahan walaalkooda ah saxaafadda xilli adag kusoo shaqeeyey xilli adagna kasoo shaqeeyey sidii ay ugu muujin lahaayeen garab istaag cadaaladana uu u heli lahaa waxaan rajeyneynaa sharciga inuu sareeyo waxaan rajeyneynaa in qawaaniinta iyo shuruucda saxaafadda ee la meelmariyey inay shaqeeyaan انا امها سنتين